amuraha caalamku waa barnaamij aanu kula socodsiino daawadayaasha xogaha kala duwan ee dunida ka dhaca. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiinba ku soo dhowaada barnaamijkeenni amuuraha caalamka. toddobaadkana waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan kala taliyihii muslimka ahaa ee soo maray xukunka waddanka uganda, Idi Amin Dada. Idi Amin Dada waa hogaamiyihii ugu caansanaa ee taariikhda Uganda soo mara. Wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo ka soo jeeda qoys muslimiina, waxaana uu noqday madaxweynihii saddexaad ee Uganda soo mara. intii xilka uu hayay waxa uu sameeyey taariikh caan baxday iyo tacadiye baaxad leh, isagoo cagta mariyey dad lagu qiyaasay nus milyan qof. waxaa si weyn loogu xusuustaa siyaasadihiisii uu kaga soo horjeeday reer galbeedka ee Yuhuuda. wuxuu isu yaqaanay ninka Afrika ka xoreeya xukunkii gumaysiga, gaar ahaana boqortooyada Ingiriiska. waxaa kaloo isugu yeeli jiray xoreeyihii dhaqaalaha Uganda, maadaama dalka uu ka dareeriyey ajaaniibtii ka soo jeeday Ingiriiska, Yuhuud iyo Eeshiyaanka ee kootada ku haystay ganacsiga waddanka Uganda. waxaa kaloo oo aynu soo qaadan doonaa taariikhdiisii gumaysi nacaybka iyo sida uu ula dhaqmi jiray diblomaasiyiintii caddaanka ee dalkiisa ku sugnaa, dagaalkii uu Idi Amin ku soo qaaday Soomaalida, iyo hadalladii aan gabashada lahayn. Idi Amin uu ku dalban jiray in Israa'iil laga xoreeyo Falastiin iyo Bariga Dhexe guud ahaan. Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory. Idi Amin Dada waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Koboko oo ka tirsan gobolka galbeedka Nile, waxaana dhalay. aabe ka soo jeeday qowmiyadda loo yaqaano Kakwa, hooyadiina waxay ka soo jeeday qowmiyadda loo yaqaano Lugbara, sida uu qoray taariikhyahan lagu magacaabo Freer Gudaweko oo ka tirsanaa jaamacadda Makerere ee waddanka Uganda. Idi Amin Dada ayaa yaraantiisii waxaa malcaamada qur'aanka la qoray 1914-kii dugsigaasi islaamiga ayaa waxa uu ku yaalay deegaanka Bombo. Idi Amin Dada waxaa soo korisay hooyadii, waxaana uu ku barbaaray deegaanka hooyadii ay ka soo jeeday. sannado kadib markii dugsigaasi islaamiga uu ka baxay, waxa uu galay dugsi kale oo luuqadda Ingiriisiga uu ka gaadhay ilaa fasalka afraad. markaasi kadib, taariikhdu markii ahayd 1964-kii, Idi Amin Dada waxa uu ku biiray ciidanka Afrikaanka ahaa ee gumaysiga Ingiriisku ay sameeyeen, kuwaasoo loo oran jiray King's Africa Rifles, waxaana uu ahaa askariga cuntada u sameeyey ciidanka. kadibna waa uu dalacay, waxaana uu noqday sarkaal hoose. Lieutenant Idi Amin Dada guutadii 20-aad ee uu ka tirsanaa waxaa gumaystihii Ingiriisku. uu markaasi u wareejiyey inay ka howlgalaan Kenya oo Ingiriisku uu ka talin jiray. intii guutadiisu ay ka howlgalaysay Kenya, waxa uu dagaal la galay jabhaddii Soomaalida ee gobolka NFD amaba waqooyi bari Kenya 1922-kii, dagaalkaasi oo loo yaqaanay Shifta War amaba dagaalka fallaagada. colaadaasi dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu gumaaday xilligaasi. Idi Amin Dada intii uu Kenya ka howlgalayay, waxa uu sidoo kale la dagaalamay fallaagadii Mau Mau ee u diriraysay xornimada waddanka Kenya. Idi Amin ayaa waxaa lagu soo celiyey Uganda isaga iyo ciidankiisii ku sugnaa Kenya 1959-kii, markii Uganda uu ku noqdayna waxaa haddana loo diray inuu gacanada ku qabto dagaal beeleedyo u dhexeeya qowmiyadaha xoolo dhaqatada ah ee loo yaqaana Karamachong oo dhinaca Uganda iyo Turkana oo dhinaca Kenya, isagoo awood ciidan adeegsanayay. howlgalladaasi kadib ayaa Idi Amin la dalacsiiyey, waxaana garbaha loo suray darajada ugu sarreysa ee Ingiriisi iyo sarkaal Afrikaana. si kastaba ha noqotee, waddankiisa Uganda ayaa xorriyadda waxa uu ka helay boqortooyada Ingiriiska 1962-kii. Idi Amin Dada waxa uu ahaa nin dheer oo xoog badan, shaqsi ahaana waxa uu lahaa xirfado ciidan iyo kuwa ciyaareed oo ay ka mid ahaayeen dabaasha, feerka culus, iyo ciyaarta loo yaqaana rigbida oo uu si aada ugu wanaagsanaa, sida ay sheegeen taariikhyahanada wax ka qoray shakhsiyaddiisa.
As a man, he was an extraordinarily powerful specimen. He was 6 foot tall. He had amazing physique. He was as strong as an ox. Kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii ayaa waxaa loo dalacsiiyey taliye xigeenka ciidanka qalabka sida Uganda. Sanad kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Uganda. Waxaana dalacsiiyey ra'iisul wasaarihii dalka Uganda ee xilligii xurriyadda, Milton Obote, oo ay xiriir saaxiibtinimo yeesheen. Kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo lixdankii Idi Amin Dada oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada iyo ra'iisul wasaarihii dalka Uganda ee xilligaasi, Milton Obote, waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhoofinta sharci darrada ah ee foolmaroodiga iyo dahabka waddanka Congo, taasi oo keentay in shabahadaha reer Congo ay si qarsoodiya u iibiyaan dahabka iyo khayraadka kale ee waddankaasi uu leeyahay. Intii ciidamada uu haysta Idi Amin ayaa waddanka Uganda waxaa lagu eedeeyey inay hubkaasi iyo rasaastaba u gudbiyaan fallaagada waddanka Congo ka dagaalama, isla markaasina si qarsoodiya ay uga iibsadaan amaba ay uga qaataan dahabka iyo foolmaroodiga. Waxaana arrintaasi si gaar ah loogu eedeeyey taliyaha ciidamada oo Idi Amin ahaa iyo ra'iisul wasaaraha waddanku inay ku lug leeyihiin. Waxaana baarlamaanka Uganda xilligaasi ay dalbadeen baaritaan in lagu sameeyo. Halkaasi markii xaalku marayay ayaa isla sanadkaasi ra'iisul wasaarihii dalka Uganda Milton Obote waxa uu soo rogay sharci cusub oo awoodda ka xayuubinaya boqor Mutesihii labaad oo ahaa boqorkii arladaasi ka madaxda ahaa, gaar ahaan ee qowmiyadda loo yaqaana Boganda oo Ingiriisku ay aqoonsanaayeen boqornimadiisa. Waxaana xigtay in ra'iisul wasaare Obote uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka. Waxaana madaxweyne Milton Obote uu amar ku bixiyey in taliyaha ciidamada Idi Amin uu hubka dhigis ku sameeyo ciidankii boqortooyada Bogandada. Obote decided that those Baganda that were arming themselves should be disarmed, and he sent Amin to do that. Taaso keentay taliyaha ciidanka Colonel Idi Amin Dada inuu weeraro qasrigii boqortooyada Bogandada, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof. Boqor Mutesihii labaadna uu goobta ka cararo, isagoo markii dambe magangelya ahaan u tagay waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu ku geeriyooday 1996. But when Amin got there, he used excessive force that resulted in hundreds of people dead, property destroyed, and the king fled into exile. Intaasi kadib, Idi Amin Dada oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka waxa uu bilaabay inuu qorto tiro badan oo ciidama, balse waxaa lagu eedeeyaa xilligaasi in ciidanka uu ku badiyey qowmiyadaha ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka ee isagu markaasi uu ka dhashay, kuwaasoo kale ahaa Kakwa, Lugbara iyo Koonfurta Suudaan iyo qowmiyadaha kale ee jiidaasi degan oo si aada ugu badnaa markii awoodda uu qabsanayay. Well, I leave it to my own countrymen and women. Muddo dhowr sano ah markii ay wada shaqaynayeen madaxweyne Obote iyo taliyihiisa ciidanka Idi Amin Dada, waxaa sii xoogaysatay xurguf iyo ismaandhaaf dhex mareen labadooda, taasi oo keentay in Idi Amin Dada uu ciidanka gudihiisa ka samaystay saraakiil iyo ciidan badan oo isaga daacad u ah. Colonel Idi Amin Dada waxa uu mar isku dayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ku taageerayo fallaago ka dhisan Koonfurta Suudaan iyo isku day ka dhana nolosha madaxweynaha oo mar damcay inuu khaarajiyo. Arrimahaasi ayaa madaxweyne Obote uu ka warhelay, waxaana uu sameeyey tallaabooyin degdega oo ku soo faragelinayay taliska ciidanka, kadibna waxa uu hoos u dhigay awooddii badnayd ee Colonel Idi Amin Dada. I call upon them not to support such persons. Intaasi kadib, Idi Amin Dada oo ahaa taliyaha ciidamada waxa uu muuqatay in madaxweyne Obote uu ku soo maqan yahay oo uu doonayo inuu xabsiga u taxaabo, isagoo ku eedeynaya inuu si khaldan u isticmaalay dhaqaalaha ciidanka. Isagoo taasi ka cabsi qabana, waxa uu ku kacay inqilaab milatari oo ka dhana dowladdii uu la shaqaynayay ee madaxweyne Obote 25-kii Jaanuari 1971. Marka uu inqilaabku dhacay, madaxweyne Milton Obote waxa uu safar ugu maqnaa waddanka Singapore, halkaasoo uu ka dhacay shir madaxeedka waddamada barwaaqa sooranka. Ciidamo u daacada Colonel Idi Amin Dada ayaana isku gadaamin madaarka diyaaradaha ee Entebbe, kadibna waxay qabsadeen Kampala iyagoo la wareegay madaxtooyadii Milton Obote, isla markaasina xiray waddooyin muhiima. Idi Amin Dada oo ahaa sarkaalka hogaaminaya inqilaabka ayaa ka hadlay idaacadda qaranka, waxaana uu sheegay
inuu afgembiyey dowladdii madaxweyne Obote oo uu ku eedeeyey musuqmaasuq eex iyo wax istaba marin. Waxaana uu yidhi Mr. Obote waxa uu soo noqon doonaa isagoo shacab ah, balse ma soo laaban doono isagoo madaxweyne. Dr. Obote will come back to Uganda as a citizen of Uganda but not as a president of the Republic of Uganda. Idi Amin Dada isla markii uu awooda qabsaday waxa uu sheegay inaanu ahayn in xukunka daneynaya, balse uu doonayo inuu dawladnimada ka nadiifiyo musuqmaasuqa iyo maamul xumada laga dhaxlay dawladdii hore, isla markii uu wax hagaajiyana uu xukunka ku wareejin doono dawlad rayida oo la soo doortay. I am not ambitious of standing for power, but my job is that I want to hand over the government clean to the somebody who is coming into power. Waxaana uu ku celcelinayay, waad arki doontaan anigoo xilka ku wareejinaya madaxweynaha cusub ee awoodda la wareegay oo salaan siinaya. Taasi waad arki doontaa. Next man into power. Here you will see me, I'm coming, saluting him and obey his order. Dawladaha reer galbeedku intii hore waa ay taageereen xukunka Idi Amin Dada. Dawladaha taageerina waxaa ka mid ahaa Israa'iil, Jarmalkii Galbeed iyo boqortooyada Ingiriiska oo si gaar ah u taageeraysay, iyadoo ka caraysnay tallaabo uu qaaday madaxweynaha la afgembiyey Milton Obote oo 1960-kii la wareegay hantida iyo sharikadihii dadka Ingiriisku ay ku lahaayeen Uganda. Iyo Idi Amin oo isagu hore ula shaqeynayay maamulkii gumaysiga Ingiriiska ee Uganda ka talinayay, iyagoo arrimahaas ka duulaya ayaa boqortooyada Ingiriisku ay taageertay xukunka milatari ee talada Uganda la wareegay. Si kastaba ha noqotee, Idi Amin oo laga sugayay inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu xukunka ku wareejiyo dowlad rayida ayaa awoodda iyo kursigu ay la macaanaatay, waxaana uu muujiyey inaanu meesha ka tegaynin. Idi Amin Dada waxa uu ahaa kale taliyaan dowladdiisu lahayn golayaal baarlamaan, keligii ayaanay ku urursanayd awoodda maamul ee dalka Uganda. 1972 ayaa Idi Amin Dada waxa uu qaatay go'aan uu waddanka uga saarayo dhammaan ajaaniibta sharikadaha iyo ganacsiga ku leh dalka Uganda, waxaana uu u qabtay muddo 9 maalmood amaba 3 bilood inay kaga baxaan dalka haddii kale waxa uu ku hanjabay in ajaaniibtaasi la gubi doono. Kadibna waxa uu ku dhawaaqay orola ugu magac daray Economic War amaba dagaalka dhaqaalaha, isagoo cilaaqaadka u jiray Ingiriiska oo ahaa saaxiibka ugu weyn, waxaana uu la wareegay dhammaan hantidii dadka Ingiriiska ahi ay lahaayeen ee taallay gudaha Uganda. Mar la weydiiyey sababta uu u qaatay go'aankan uu waddanka kaga cayrinayo ajaaniibtana, waxa uu yidhi for the economy of Uganda. Waxaan go'aankan u qaatay in dadka reer Uganda ay helaan wax ay cunaan iyagoo madax bannaan. Uganda gobolnimo way heshay, laakiin weli ma madax bannaana waddankani. Waan sheegayaa taas. Even when the British handed over on the 9th of October 1962, the Uganda still not yet independent. Uganda will be independent after this my decision. Uganda waxay madax bannaani helaysaa marka uu dhaqan galo go'aankaygani. Marka aan arko ganacsiyada ku yaala dariiqada Kampala oo aanay Hindidu ka buuxin oo ay noqoto hantida dadka madowga, isla markaasina ay maamulayaan dadka reer Uganda. Proper black and administration in those shops is run by the Ugandans. Would you like? Mar kale ayaa saxaafadda ay weydiisay in Idi Amin uu doonayo in eeshiyaanka oo dhan, xitaa kuwa qaatay dhalashada Uganda, ay ka baxaan waddanka, waxaana uu yidhi waa inay tagaan dalalkoodii. They must go to their country. Even nationals of Uganda. Waxaa kale oo la weydiiyey haddii ay bixi waayaan muddada 9 maalmood ee aad u qabatay, sideed ka yeeli doontaa? Waxaana uu yidhi waa la gubi doonaa. Like they are sitting on the fire. Bal suuq 3 bilood kadib waxa ku dhaca, kuma raaxaysan doonaan magaalada. I think they will not sit comfortable here in Uganda. I will tell you this. I must actually tell you the truth. Maxaa ku dhici doona ayaa la weydiiyey. Waxaana uu ku jawaabay waad arki doontaan waxa lagu sameeyo. You just wait after 3 months. What will you do to them? Okay, you will see. You said you wanted. Ma waxaad uga jeedaa arintani inaad Ingiriiska 10 ugu dhigto? Ayaa saxaafadu ay xilligaasi weydiisay Idi Amin, waxaana uu yidhi you've said you wanted to teach Britain a lesson, President. Why is that?
And that is now lesson I'm teaching the British. I am teaching now the lesson because I am correcting them from the mistake they had made. Ha, ashar ayaan rabaa inaan u dhigo. Sidoo kale waxaan saxayaa khalad hore oo ay sameeyeen. Hadii dadka Afrikaanka ay bari lahaayeen farsamada dhismaha jidka tareenka, tani ma dhacdeen. Given to them by the British, this problem will not. Sababta uu arintaas u leeyahayna waxay tahay dadka Hindida u badan ee Aasiya ka yimid sababta ay Uganda ku yimaadeen waxay ahayd dhismaha jidka tareenka oo Ingiriiska ayaa keenay goobta. Waxaana uu yidhi Amin leeyahay waxay ahayd inuu Afrikaanka adeegsado oo farsamada uu baro. Never give up to now when I had a really very critical problem of finance. Markii warkaas uu ka soo yeeray General Idi Amin Dada, waxa walaac xoogan iyo isku dhaxyaac ay soo food saartay 56,000 oo jaaniiba oo badankoodu ka soo jeeday Aasiya. Wax kastaana gabaabsi ayay noqdeen, waxaana ay safaf dhaadheer u galeen goobaha tigidhada laga goosto. Hantidoodii ayaa albaabada ay u laabeen, waxaana soo wajahday xaalad adag. Waxaana ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin oo aanay garan karin waxa ku dhici doona haddii muddadu ay soo dhawaato. There have been so many queues and so many the trains stop the bookings. Do not accept bookings of Asians. Tareenadii way joojiyeen tigidhadii, mana jirto diyaarad kaliya oo hal kursi laga heli karo. Wadamada dariska ahna looma tallaabi karo. Waa xaalad godoona. Waxaa kaloo madaxweynuhu u sheegay haddii waqtiga uu qabtay uu dhammaado in ajaanibta la gubi doono, taasina ma garanayno waxa uu uga jeedo. Because a statement has been made that those who stay here after the deadline will be sitting on fire. So we do not know what that sitting on fire really means. Qaarkood ayaa waxay ku tilmaameen go'aanka madaxweyne Idi Amin mid waali ah. He might be a madman or something like that. Qaar ka mid ah jaaniibta u dhashay Hindiya ee Uganda ku sugnaa xilligaasi 1927-kii ayaa la weydiiyey sababta ay u jecel yihiin joogitaanka Uganda, waxaana uu yidhi waa meel degdeg looga taajiri karo. Very easy earning. Main point is that. And easy life. At most, that is, you know that Uganda has no cold, no hot, no rain. Every season is very nice. Mar la weydiiyey sababta ganacsiga oo dhan gacanta u gelisay ajaanibta, waxa uu ninkani ganacsada ah ee Hindiya u dhashay uu yidhi dadka madow ee Afrikaanka ah ayaan ganacsiga waxba ka aqoon. Because the Africans, they didn't know the business. How can they? To run the business or to run the factories without brain, nobody can do it. How they can? Marka waa jaanibta dalka ka mamnuucay Idi Amin Dada, muwaadiniinta reer Uganda waxay ku sugnaayeen xaalad faqriya oo adoonsi u dhow. Inkastoo jaanibtu ay kambaale ka taageen saraha dhaadheer ee ganacsiga, haddana dadka reer Uganda waxaa rag iyo dumarba ay shaqaale u ahaayeen jaanibta, iyagoo markaasi ugu shaqayn jiray qiimo jaban. Iyagoo jaanibtuna ay ahaayeen dadka kaliya ee baabuur gaara ku dhex wata magaalada Kampala, iyadoo muwaadiniinta reer Ugandana aanu jirin qof baabuur gaara wata oo dhammaantoodba ay raaci jireen gaadiidka basaska ee dadweynaha. Taasi ayaana loo aanayn karaa go'aanka madaxweyne Idi Amin Dada, waayo hadaladiisa waxa uu ku daray waa inaan arkaa ganacsiga ku yaala dariiqyada Kampala oo madowga reer Uganda ay maamulayaan. The whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black and administration in those shops is run by the Ugandan. Qaar ka mid ah dadka reer Uganda ayaan xilligaasi waxa la weydiiyey sida ay u arkaan ajaanibta dalka laga saaray, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in dalalkoodii lagu celiyo. I want them to go. You want them to go? Oh, yes. What do you think about the Asians leaving Uganda? And they should go. They should go. Yeah. Laakiin dadka qaar oo wiilkan yar uu ka mid yahay waxa ay doonayeen in ajaanibta la daayo maadaama ay dhaqaale ahaan ku tiirsanaayeen oo ay u shaqayn jireen. What? I like them. You like Asians? Yeah. Are you sorry they're going? Yeah, I'm sorry because I like them. They can give us money in this market here. We are carrying for them baskets, you know? And they're giving us 5 shillings. That's why I like them. General Idi Amin Dada waxa cadaadis iyo quursi uu ku hayay diblomaasiyiinta cadaanka ee dalkiisa loo soo diro, waxaana uu ku amri jiray inay jilbaha dhulka saaraan oo ay ku dhaartaan inay daacad u yihiin.
Israa'iliyiinta ayaa taageeray military iyo qalabba waxay siin jireen Uganda balse Idi Amin Dada waxa uu jiray ciraaqaadkii Israa'il waxana uu dalka ka eryay khubaro military oo Israa'iliyiin aha markii reer galbeedka uu xiriirka u jirayna waxa uu ciraaqaad cusub la yeeshay midowga Soofiyeedka iyo hoggaamiyihii Liibiya Muammar al-Qaddafi oo isagu dhaqaale badan ku taageeray Idi Amin markaasi wixii ka dambeeyay General Idi Amin Dada waxa uu ahaa nin fagaarayaasha ka eedeeya kana dhaleeceeya Israa'il iyo xulafadeeda Idi Amin Dada waxa uu ahaa hoggaamiye kaliye taliya ah oo naaneysa badan marka uu fagaarayaasha joogo Israa'iisha isku dayan inay ku soo dhaweeyaan minbarka waa inay sheegaan dhammaan darajooyinkiisa darajooyinkaasi oo u dhigan sida tan The life president of the republic His Excellency the Commander in Chief of the Armed Forces Al-Haj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada VC, DSO, MC, CBE will now present the nation's highest award, the Medal of Valor. Mr. Idi Amin waxa uu isu yaqaanay inuu yahay boqorka Afrika oo ku caan baxay gumeysi la dirir iyo aasaasihii dhaqaalaha Uganda maadaama shisheeyihii dalka ganacsigiisa kaligood haystay uu ka eryay wadanka dhaqaalahana uu ku wareejiyay reer Uganda waxa uu isku tilmaamay aasaasihii dhaqaalaha Uganda xoreeyay Asians were brought by British here to Uganda. General Idi Amin Dada waxa uu sida madaxda kale u bixi jiray safarada dibadda isagoo markaas u bixi jiray wadamada dariskiisa iyo kuwa caalamka intaba. Uganda na Kenya harambe. Wadamada uu booqashooyinka rasmiga ku tageen waxa kamid ahaa wadamada Carabta sida Kuwait, Kenya iyo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay dabaaldegii 22ka Oktoobar ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1973 iyadoo madaxweyne Siyaad Barre ay ka dhaxaysay saaxiibtinimo iyo cilaaqaad sokee sidoo kale maxamed siyaad barre ayaa kamid ahaa hoggaamiyashii ka qayb galay markii uu aroos galay Idi Amin Dada isaga iyo xaaskiisii Sara waxaana uu guursaday isagoo xukunka haya maxamed siyaad barre madaxweynihii ugu muddada dheeraa xukunka Soomaaliya iyo madaxweynihii Falastiiniyiinta Yasir Arafat iyo madax kale ayaa ka qayb galay arooskii Idi Amin Dada ee Kambale ka dhacay 1973kii sidoo kale dawladda Soomaaliya ee xilligaas jirtay ee uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay u guntatay in dagaal ay ka baajiso dalalka Tanzania iyo Uganda ee ay kala hoggaaminayaan madaxweynayaasha Julius Nyerere iyo sidoo kale Field Marshal Idi Amin Dada waxaana Muqdisho ka dhacay heshiis loo oran jiray heshiiskii Muqdisho amaba Muqdisho Agreement oo markaas labadaasi wadan ay kaga baaqdeen amaba ay kaga badbaadeen in dagaal u dhaxmaro 1972 saraakiishii Soomaaliya matalayay ee u kala dab qaaday nabadgelyada labada wadana waxaa hoggaaminayay wasiirkii amuuraha dibadda ee xilligaasi Cumar Carte Qaalib waxaana uu sheegay in labada wadanba looga baahan yahay inay isxakameeyaan oo dagaal aanay faraha la gelin We will solve them in peaceful manner without quarrel Mar saxafiyiin Israa'iiliyiin ah ay ku booqdeen Uganda Wareysiyo ay ka qaadeen waxa ay weydiiyeen sababta uu burburiyay cilaaqaadkii ka dhaxeeyay Uganda iyo Israa'il isla markaana uu Carabta dhinacooda ugu leexday waxaana uu kaga jawaabay I came so close to the Arab because Arab found that I am most influential leader in Africa in the continent sababtan Carabta ugu leexday waxa weeye Carabtu waxa ay ogaadeen inaan ahay ninka kaliya ee runta sheega isla markaasina ugu saameeyay awood badan Did your Muslim religion take part into your Oo marka muslimiinta khaliidku ma saameen ayay kula hayeen inaad tarto cilaaqaadka Israa'il oo aad Carabta la xiriido Because the people who broke relationship with Israel they are not only Muslims Sababtu waxa weey dadka cilaaqaadka u jiray Israa'il muslimiin kaliya ma aha waxa ku jira dalal masiixi ah laakiin runta ayay ogaadeen qof kasta oo hadalkayga dhageysta xitaa shirarka midowga Afrika
haddii aanan hadlin hoggaamiyeyaashu wax igu yiraahdaan maxaa dhacay in OAU if I don't speak every leader try to ask why and I must ee aad u khudbadeen weyday shirkii Algeria ka dhacay maan hadlin balse markii shirku uu soo xidhmiyey ayaan helay 15 daqiiqo hadalkayguna wuxuu sababay in Fidel Castro hoggaamiyihii Cuba uu xiriirka u jaro Israel hadalkayga wey saxafiyiinta reer Israel waxay weydiiyeen saw Israel kuma soo tababaran gaar ahaan markii aad baranaysay tababarka baarashuudka sida loogu boodo but I'm trained as a paratrooper in Israel waxaan baarashuud ku boodka ku soo bartay Israel laakiin waxaan leeyahay aqli wanaagsan general Dayan wuu ogaa inaan ahay sarkaal firfircoon but I have got a very good brain and even general Dayan knows that I am very good field officer ogow mooshe Dayanka uu sheegaya waa wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Israel you do Dayan very well ma si fiican ayaad isu taqaaneen Moshe Dayan, wasiirkii difaaca. I know him, he has been my friend, he has been giving me dinner, lunch in his house. If I go to Israel... Ha, si fiican ayaad isu naqaanay saaxiibka ayuu ahaa. Qada iyo cashaba gurigiisa ayaa uu igu samayn jiray. Markii aan Israel tagaba, wuu i soo dhaweyn jiray. Balse markii dambe runta ayaan isku nacnay. But I must make absolutely truth. Gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha Uganda waxay doonayeen inay musalafiyaan waddanka taasina waa sababta aan dalka uga eryay Israa'iiliyiinta iyada ma istaqaaneen ra'iisul wasaare Golda Meir tii Israa'iil ayay weydiiyeen saxufiyiinta Yuhuuddu haa waan isnaqaanay weliba si fiican ayay ii maaweelin jirtay markaan Israa'iil tago ayaa uu yidhi Idi Amin Dada maxaad uga guurtay xiriirkii isbahaysay ee Israa'iil? I changed from Israeli alliance because Israeli are criminals. Sababta aan uga guuray isbahaysiga Israa'iil waxa weeye Israa'iiliyiintu waa dambiilayaal aan la aamini karin oo aan run sheegaynin. Waxay qaxooti ka dhigeen oo ay xoog iyo qori caaradii ku muquliyeen Falastiiniyiinta oo ay dhulkii ka qaadeen iyagoo Mareykanka iyo Ingiriisku ay dabada ka riixayaan. By force of arms. Given to them by Americans and the British. Waxa kale oo ay weydiiyeen marhum bayna tiri Hitler ma jirto wax Yuhuuda oo u laayay. Why do you ask me about Hitler? Maxaad ii weydiinaysaa Hitler? Dhibaatada Hitler waa sheeko hore oo tagtay. Intaad dib inoogu celinayso wax hore oo dhacay mustaqbalka jiilasha soo socda iyo qorshayaasha aynu hore ugu soconno ma doonayno inaan dib ugu noqono sheeko hore the war of Hitler it was a different war than the war today if I am to prepare the war against Israel completely Idi Amin Dada waxa uu ku taami jiray in Falastiiniyiinta uu cudud ku taageeri doono isla markaasina uu Israel uga dhicin doono dhulka ay ka haysato waxaana warbaahinta Umar u soo bandhigay inuu hayo qorsho uu ku weeraray Israa'iil qorshahaasi oo uu ka mid yahay ciidan si gaar ah u tababaran oo weerar toos ah ku qaada diyaaradaha wada ka duqeeya dad ismiidaamiya iyo xitaa inuu dalalka dariska la Israa'iil ka dhaadhiciyo in afarta jiho lagaga yimaado Israa'iil taasoo ku tilmaamay inaanay wax badan qaadateen Israa'iil la xaalad adag gelin doono dagaalkan waxa uu sheegay inuu ka hagi lahaa gudaha waddankiisa get there by paratrooper and also bombing by airplanes and having few squadron of suicide waxa la weydiiyey ciidanka aad ku weerareysaa Israa'iil ma waxayna qorayaan kuwa reer Uganda waxaana uu yiri and will there be Ugandans in those battalions I don't know but any volunteer even France ma garan karo laakiin xitaa mutadawiciinta dunida waa la soo dhaweynayaa hadday yihiin Faransiis, Jabaniis iyo xitaa kuwa u dhashay Vietnam dhammaantood waa la soo dhaweynayaa Dr. Idi Amin Dada markii uu fagaarayaasha caalamka ka hadlayo waxa uu doodi jiray carabta iyo dadka madow tusaale ahaan isagoo hadalka jeedinaya kulanka qaramada midoobay waxa uu sheegay in carabta ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Israa'iil you are sure that in 1967 they captured the whole Sinai maadaama Israa'iil ay weerar ku qabsatay dhulkooda 1967 dagaalkaasi ay ku qabsatay Sinai qaybo badan oo kamid ah Urdun
iyo buuraha Golan Heights ee Suuriya. Most of the part of the Golan Heights, the resolution was passed here that peacefully Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory. Qaraar ayaad halkan ka soo saarteen iyadoo ay u dhan yihiin dalalka qaramada midoobay oo Israa'iil loogu baaqayo inay si nabdoon uga soo baxdo dhulka Carabta ay ka qabsatay. They refused. Way diiday Israa'iil. What can the Arab do now? Carabtu maxay sameynayaan markaa? Waxaa intaas dheer, mar kasta duqeyn ayay ku haysaa iyadoo aanay Carabtu rabin dagaal iyo burbur. Haddana waa lagama maarmaan inay isdifaacaan. Nabad ayaan ka rabnaa Bariga Dhexe, balse ka soo qaad dhammaantiinba haddii uu qof kula dhaco ul adag, xaq baad u leedahay inaad iska qabato. Carabtuna sidoo kale waa inay iska dhiciyaan oo ay dhulkooda la soo noqdaan dagaal iyo nabad kolbaka ay ku heli karaan, sababtoo ah qori caaradii ayaa lagaga qaaday ayaa uu yidhi Idi Amin Dada oo Carabta u doodaya. Therefore the Arab are to defend and also they are to gain their territory by all means. Sidoo kale General Idi Amin waxa uu sheegay in dadka madowga ah uu u dagaalamayo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bulshada madowga ah ee ku dhaqan waddanka Mareykanka, inay xaq u leeyihiin inay Mareykanka si xoro ugu noolaadaan oo ay xitaa madaxweyne iyo wasiirba ka noqdaan. Waanaan u dagaalamayaa, ayaa wili Idi Amin Dada. Which I am still fighting for them. The black people in Africa, in America, must be the president of the United States of America. Must be the secretary of state like Kissinger. Mar kale oo uu la hadlayay duuliyaasha ciidanka cirka ee waddankaasi Uganda, waxa uu ku dhiirigeliyay inay si fiican oo hufan u fuliyaan howlgallada cirka ee diyaaradaha, isagoo sheegay in waajibka ka saaran uu yahay inay gumaystaha ka kiciyaan qaaradda Afrika oo ay u diyaar garoobaan inay ka dagaalamaan waddamo kale oo qaaradda ka tirsan iyagoo ka mid ah xulafada Afrika ee gumaysila dirirka. As a pilot, you must know your own techniques within the aircraft. You must be ready to go and fight in any part of Africa which is still under imperialist domination. Waxaa kale oo askarta ku dhiirigeliyay inaanay habooneyn in duuliyuhu ku xisaabtamo goormaad ku laabanaysa saldhigaad ka soo duushay, balse muhiimaddu ay tahay inuu ku fakaro dagaalka. Haddii Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatana, waad ku noqon doontaa saldhiggii, ayaa uu yidhi General Idi Amin Dada oo dhiirigelinaya ciidanka cirka. And also as a pilot, when you are going to fight, you must not think that you are going back to the base. But you must fly to complete your mission. But if God bless you, you go back to the best. Field Marshal Idi Amin Dada intii xukunka uu hayay waxa uu cuntay iyo dhaqaale waddankiisa uga ururiyay boqortooyada waddanka Ingiriiska oo xilligaasi ay soo wajahday dhaqaale xumo. Inkastoo tallaabadaasi caalamka barkii uu arkayay ku digasho iyo jees-jees uu Idi Amin ula jeedo waddanka Ingiriiska, balse waxa xilligaasi uu sheegay inuu lacag iyo cunto badan u ururiyey si markaasi ugu gurmado jahawareer dhaqaale oo uu sheegay inuu soo wajahay Ingiriiska. British now actually they are in chaos, as you know. Their economic is in chaos completely. I am very far away from London, but I am helping them. We have opened the fund here, save the British fund. I donated 10,000 shillings from my own saving. Some people donated food lorry of vegetables, 3 tons. General Idi Amin intii xukunka uu hayay waxa uu soo saaray digreetooyin madaxweyne oo mamnuucayay in haweenku ay xidhaan timaha macmalka. Waxaa kale oo haweenka ka mamnuucay inay maryaha gaagaaban iyo marada ku dhagan jirkooda ay xidhaan. Sidoo kale Idi Amin Dada waxa uu bedelay magacyadii ajaanibka ahaa ee Ingiriiska ay u bixiyeen goobaha caamka amaba goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan sida wadooyinka caanka ah, waxaana uu ku bedelay magacyo ay garanayaan dadka reer Uganda. Idi Amin Dada intii uu talada waddankaasi hayay waxaa la tilmaamaa in awoodda muslimiintu ay kobocday dhinaca dhaqaalaha iyo fidinta diinta iyo garaangalkooda awoodda dowladnimada, balse dhibaato xoogan ayaa ku dhacday markii Idi Amin xukunka laga tuuray. Waxaana dhacday in tacadiyo loo geystay qowmiyadaha tirada yar ee muslimiinta ah ee uu ka dhashay Idi Amin, kuwaasoo looga argoostay tacadiyadii baahsanaa ee uu geystay Idi Amin 8 sannadood ee uu xukumayay waddanka Uganda. Midowga Soofiyeedku waxa uu ahaa xulafada ugu weyn
ee uu lahaa kalitaliskii Idi Amin Dada. Sidoo kale Jarmalka Bari ayaa hubka iyo arrimaha la halmaala waxa uu ku taageeri jiray xukunkiisa. Mareykanka ayaa aad uga soo horjeeday xukunka Idi Amin Dada, waxaana laga dheehan karaa warqad uu qaramada midoobay u diray danjirihii Mareykanka ee Uganda Thomas Patrick Melody, oo uu qaramada midoobay ugu baaqayo inay hoos u dhigto joogitaankeeda Uganda, isagoo ku eedeeyay rajiimka Idi Amin inuu yahay mid axmaq ah oo cunsuriyad iyo cudud military wax ku muquuninaya. Then we must make really face them militarily because we are capable of fighting against them, of liberating that country. Bishii Juun 1967-kii waxa uu dalkiisa u ogolaaday fallaaga Falastiiniyiin iyo Jarmal isugu jira oo soo afduubay diyaarad rakaab oo Faransiisku leeyahay inay markaasi ka soo degaan garoonka Entebbe. Rakaabka badankoodu waxay ahaayeen Yuhuud, waxaana ay ka dajiyeen madaarka Entebbe ee Uganda. Dhammaan dadkii aan Yuhuud ahayn waa ay sii daayeen fallaagadu, balse 83 qof oo rakaabkii Yuhuud ahaa iyo shaqaalihii diyaaradda ayay sheegeen inaan la sii dayn doonin, iyagoo taageero ka helay General Idi Amin Dada, madaxweynihii Uganda. maadaama Idi Amin uu si aad uga soo horjeeday Yuhuudda iyo dowladoodaba, waxa uu u ogolaaday in fallaagadu ay dalkiisa ku haystaan dadkaasi ay soo afduubeen. Taasi waxay keentay in komandooska Israa'iil oo uu hogaaminayay sarkaal ay walaalo yihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xoog ku soo furtay dadkii halkaasi lagu afduubay, iyadoo howlgalkaasina uu noqday mid caan baxay oo dunida oo dhan laga maqlay Entebbe Operation. waxaana howlgalkaasi ku dhintay 54 askari oo Ugandiisa. fallaagadii afduubka geysatay 2 ka mid ah rakaabkii afduubnaa iyo sarkaalkii hogaaminaya ciidanka Israa'iil, General Idi Amin Dada, waxa uu xilligaasi aad uga xanaaqay doorkii Kenya ay ku lahayd weerarkaasi Israa'iil ay ka fulisay dalkiisa. maadaama ciidamada komandooska Israa'iil ee Uganda soo weeraray ay soo mareen hawada Kenya, isagoo taasi ka argudanayna waxaa la sheegay in Idi Amin uu amray in la dilo boqolaal shacabka Kenya ee ku noola gudaha Uganda. Idi Amin Dada waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin wadani ah oo aan musuqmaasuq samaynin, isla markaasina saraakiisha dowladdiisa ka ilaaliya musuqmaasuq, mana jirin xilligii uu talinayo wax isdabamarin ama musuq xoogan. sidaasina waxaa sheegay xogayihiisii saxaafadda Mr. Patrick Rubaihayo. One thing I must commend Amin, he was a nationalist in terms of at that time there was no corruption. He was not corrupt himself and he could not stand any corruption by anybody. balse dadka qaar ee reer Uganda waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin xukun jacaylku madax maray, markii dambena ismahadiyay inuu yahay qofka kaliya iyo boqorka Afrika. He was mad with power. He was a mad of limited intellectual capacity and therefore he believed that he was a god sent gift to Africa. Indeed he aspired to being the king of Africa. Wixii markaasi ka dambeeyayna waxa uu Idi Amin xoog saaray dhismaha ciidanka, isagoo markaasi diyaarsaday cudud ciidan oo cabsi gelisay Kenya iyo wadamada dariska la. dowladda Kenya ayaa xilligaasi la sheegay inay ka shakiday shixnada Uganda u socday oo ka soo degay dekedda Mombasa, shixnadahaasi oo ahaa hub ay Uganda ka soo iibsatay midowgii Soofiyeedka. markii Kenya ay gacanta ku dhigtay shixnadaasi hubka ah ee dekeddeeda laga soo dejiyey, ismaandhaafka labada waddan ayaa cirka isku shaleeray 1976-dii. ayaa uu Idi Amin sheegtay in qaybo ka mid a Kenya iyo Tanzania ay hore uga mid ahaayeen dalkiisa. dhulka uu sheeganayana waxaa ka mid ahaa meel 2 kilomitir u jirta magaalada Nairobi, balse xukuumadda waddanka Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay, waxaana ay sheegtay inaanu jirin taa ka dhulka waddanka Kenya ka mid ah oo Uganda ay lahaan jirtay. kadib ciidamada qalabka sida ee waddanka Kenya ayaa loo daadgureeyey xuduudda ay Uganda la wadaagaan, waxaana sare u kacday xiisadda labada waddan ee dhinaca militariga. warbixinaha xuquuqda aadamaha ee dunida ay ka qortay xukunka Idi Amin Dada waxa ay sheegeen in taliska Idi Amin uu geystay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha oo baahsan, isla markaasina xukunkiisu ahaa mid huwan musuq maasuq iyo eex, isla markaana uu cagta mariyey dadkii isaga ka soo horjeeday iyo dad kale oo shacaba oo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 500 oo kun oo qof, kuwaasoo la dilay 8 sannadood ee xukunka u hayay.
dadka la dilay intii xukunka u hayay Idi Amin waxa kamid ahayd mid kamid ah xaasaskii Idi Amin oo magaceeda la oran jiray K Adroya Mrs K Adroya ayaa gabi ahaanba la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay waxaana kol dambe la helay jirkeeda oo la googooyay ilaa iyo haddana lama oga cidda dishay iyo sababta loo dilay balse ururada xuquuqda aadamaha ayaa Idi Amin daada ku eedeeyay inuu isagu ka dambeeyay dilka xaaskiisa They should know that a spy is a criminal. To be an spy is very bad. Sanadkii ugu dambeeyay xukunka Idi Amin 1978-dii waxaa dawladdiisa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan kadib markii uu burburay dhaqaaluhu waxaana aad u yaraaday taageerayaasha dawladda Idi Amin inta badan saraakiishii xukunkiisa ee la shaqeynaysay ayaa baxsaday oo xuduudaha ka gudbay intooda ugu badana waxa ay galeen waddanka Tanzania halkaasoo ay isku urursadeen saraakiil badan iyagoo markaasi ka tashaday sida dawladda Idi Amin ay ula dagaalami lahaayeen General Idi Amin markii uu ka warhelay in Tanzania ay isku urursadeen xubna ka soo horjeeda xukunkiisa waxa uu ku eedeeyay madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere inuu shirqool dagaal u soo maleeyay waddanka Uganda Idi Amin daada waxa uu amray in ciidamada Uganda ay qabsadaan dhulka mid ah Tanzania waxaana uu ku soo daray xuduudda Uganda meelaha uu qabsadeena waxa ka mid ahay deegaanka loo yaqaan Kagera Nini mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam January 1979-kii waxa uu madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere waxa uu abaabulay ciidankiisa militariga si markaas ay uga hortagaan ciidamada Uganda ee qabsaday qaybo ka mid ah waddanka Uganda markii uu qarxay dagaalkii u dhaxeeyay Uganda iyo Tanzania waxa ku biiray oo Janis helay xoogagii reer Uganda ee ka baxsaday Idi Amin ee ku sugnay gudaha Tanzania iyagoo sameystay jabhad lagu magacaabay Uganda National Liberation Army oo la dagaalamay ciidankii waddanka Uganda Idi Amin daada waxa uu kaalmo weydiistay Muammar al-Qaddafi hoggaamiyihii Liibiya oo ay xiriir iyo saaxiibtinimo dhow lahaayeen isla markaasina taageeri jiray dhaleecaynta Idi Amin ee reer galbeedka iyo Israa'il Muammar al-Qaddafi waxa uu siiyay taageero ciidan iyo mid dhaqaale oo badan balse dagaalka Tanzania iyo Uganda ayaa aad u xoogaystay iyadoo ay garab socdeen weerarada jabhada Uganda ee fadhigeedu yahay Tanzania taasina waxay keentay ciidamada waddanka Tanzania inay ka gacan sareeyaan oo ay ka adkaadaan ciidamada Uganda oo ay soo jabiyaan markii xaaladda dagaalku ay si aad ah u sii adkaatay isla markaasina uu dareemay culayska ciidamadiisa lagu hayo Idi Amin waxa uu jeediyay khudbad uu nabad ugu baaqayay Tanzania iyo waddamada kale ee dariska waxaana Idi Amin ciidankiisii gudaha u galay Tanzania uu amar ku siiyay inay ka soo baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan dalkiisa unity reconciliation and love between my neighbors including Tanzania balse khudbadda Idi Amin waxa markaasi Tanzania ay u aragtay ilmada iyo xaaska manay joojinin dagaalka ilaa ay qabsadeen ciidamada Tanzania magaalada Kampala Idi Amin daada waxa uu ku dhawaaqay dib u garasho xeel dagaal iyadoo dagaal baani uu ka soconayo gudaha waddanka Uganda oo xukunkiisana uu sii burburayo ayaa Idi Amin daada uu lafihiisa u baxsaday waxaana uu qaatay diyaarad helikoptera isagoo u duulay waddanka Liibiya muddo markii halkaasi uu joogayna waxaa magangeliye siisay boqortooyada Saudi Arabia oo u diyaarisay meel uu ku noolaado wariye ka tirsan BBC ayaa ugu tagay goobta uu ku noolaa Idi Amin daada ee Saudi Arabia isagoo ka wareystay sida uu arko dawladdiisii la afgambiyay balse Idi Amin waxa uu sheegay in reer Uganda ay u darsadeen xukunkiisii isagoo u muuqday inuu markaasi aanu ka qoomamaynaynin tacadiyadii Uganda uu ka geystay intii xukunka u hayay All Ugandans, most of them, they love me. Waxa uu beeniyay inuu soo cararay oo dagaalkaasi oo aan weli dhammaanin uu soo baxsaday balse waxa uu sheegay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay furimaha dagaalka isagoo isku tilmaamay geesi aan ka baqanin furimaha dagaalka I was the last man to withdraw from the battlefield waxa wax laga weydiiyey jabkii ciidankiisa soo gaaray waxaana uu ku tilmaamay tab iyo xeel dagaal ee aan ciidankiisa laga adkaanin waxa kale oo uu sheegay sababaha uu dalka uga soo baxay inay tahay
inuu u tulayay magaalooyinka waddankiisa oo aanu doonaynin markii fallaagadu ay soo galeen gudaha Uganda inuu duqeeyo magaalooyin dhisan oo uu dib u burburiyo dhaqaalihii Uganda ee uu marka hore sheegay isagu inuu xoreeyay. And as a founder of the economic independent in Uganda, it will be very shame if I am to destroy my own town, capital city. The found whole capital city is full. Waxa la weydiiyey qaabkee ayad Uganda uga soo dhooftay, waxaana uu sheegay inuu adeegsaday farsamo iyo xeelad isaga u gaara oo aanu cidna la wadaagaynin. How I got it through my tactics. I can't tell you, but very bravely. Waxa tahay hoggaamiyaha ugu lacagta badan hoggaamiyeyaashii soo maray Uganda ayaa la weydiiyey Idi Amin, balse gaashaanka ayuu ku dhuftay. Waxaana uu yiri, anigu waxaan ahay hoggaamiyaha ugu fakhrisan. Anigu damacaygu waxa uu ahaa inaan dadka reer Uganda u shaqeeyo, laakiin may ahayn inaan ka shaqeysto. Because I work for the people of Uganda. Waxa uu intaas ku daray inaan la soo helaynin xisaab lacageed oo isaga u taala Banka Afrika amaba caalamka ku yaala. All banks all over the world, in Europe, in Asia, in Africa, in United States of America, you will never found account belong to me. Muddo markii uu ku noolaa Saudiga Idi Amin Dada, xaaladiisa caafimaad way xumaatay, waxaana fariistay kaliyaha in badan ayaana lagu la tacaalayay isbitaalka Boqor Faisal ee dalka Saudi Arabia. Haaskiisa Nalongo Medina ayaa dhowr jeer ka codsatay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni inuu ogolaado in dalka Uganda lagu soo celiyo Idi Amin, balse Museveni ayaa ku adkaystay haddii Idi Amin dalka uu dib cagaha u soo dhigo inuu ka jawaabi doono wixii uu ka geystay waddanka Uganda intii uu xukumeeyay. Si kastaba ha noqotee, 16 August sanadkii 2003 ayaa Idi Amin ku geeriyooday Saudi Arabia isagoo u dhintay kaliyaha oo fariistay, waxaana lagu aasay xabaalaha Ruweys oo ku yaalla magaalada Jidda ee Saudi Arabia. Idi Amin waxa uu ka tagay qoys ballaaran, waxaana uu guursaday 6 haween ah, waxaana ay u dhaleen sugeyn 3-4 caruur ah. 9 sanadood ee Uganda uu ka talinayay, waxa uu noqday hoggaamiyaha ugu caansan ee soo maray Uganda marka la eego dunidu sida ay u baratay. Waxaa kaloo intaasi sii raaca oo taariikhdiisa qayb weyn ka qaatay xukunkiisii adka ee nafaha badan galaaftay iyo hadalladii cadcada ee fagaarayaasha caalamka. I believe in God and I know exactly when and how I will die. Intaas ayaanu daawad ku soo koobaynaa barnaamijkan aanu kaga warramaynay taariikhda Idi Amin Dada, hoggaamiyihii saddexaad ee waddanka Uganda. Barnaamijka Muuraha Caalamkuna waa naga intaasi. La socod toddobaad walba 15:54 daqiiqo oo habeennimo.